ciidamada b s f ta ee puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee gaalkacyo ayaa mashruuc dhireena waxa ay ka fuliyeen degmada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug. Warkan waxay noo soo dirtay wariyahayaga najma aadan maxamed. ciidamada b s f ta puntland iyo dowladda hoose degmada gaalkacyo ayaa maanta mashruuc dhireyna ka bilaabay magaalada gaalkacyo. Mashruuca dhireynta ayaa waxaa lagu doonayaa guud ahaanba magaalada gaalkacyo in lagu beero 100 geed oo ugu horreysa ayaa maanta lagu beeray hareeraha laamiga magaalada gaalkacyo. Haddaba barnaamijkani oo ciidamada b s f tu ay ugu magac dareen mashruuca dhireynta iyo cagaarinta magaalooyinka puntland ayaa horey waxaa looga soo bilaabay boosaaso iyo garowe. Mashruuca dhireynta ee maanta laga bilaabay magaalada gaalkacyo xarunta gobolka mudug ayaa waxaa soo dhaweeyey goob joogayaal markaasi u badnaa dhallinyaro magaalada gaalkacyo ku nool. bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda soomaaliyeed dhammaanteed waan salaamaynaa, gaar ahaan ummadda reer puntland. Waxaan joognaa magaalada gaalkacyo, waxaa ka midnaha dhallinyarta reer gaalkacyood. Waxaa halkan laga wadaa saa u jeedaan mashruuc dhir beeris ah oo guud ahaan magaalada gaalkacyood. Mashruucan waxaa wada ciidanka b s f ta iyo sidoo kaleeto gobolka mudug oo ugu horreeya duqa degmada gaalkacyo maxamuud yaasiin. Haddaan nahay dhallinyarada gaalkacyo, waan u baahannahay dhirta, sababtaa dhirtu waa nolosheenna. Waxaan bulshada reer gaalkacyood ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan mashruucan soona dhoweeyaan. Maantay waa maalin farxadeed, waa 1 Agoosto. 1 Agoosto waa markii ugu horreysay oo gaalkacyo ay ka qabsanto iyada oo noocaan oo kale ku soo aaday. maanta geedka Agoosto oo la beero maanta haddii aan la idmo, waxaan rabnaa wax yar ka bacdi 2019-20 kadib waa la harsan doonaa. Geedkan dadka wuu sahlanayaan, laakiin runtii geedku waa waxa ugu muhiimsan oo nolosha bini'aadmiga. Haddii geed la waayo, nolosha ma sii jirayso. Dhallinyarada waxaa laga rabaa geed in la beero, waa ku faraxsanahay. Waxaan ugu jeclahay waxyaabaha shaqooyinka la qabto geed la beero. Bulshada gaalkacyana waxaan leeyahay waa fursad fiican. cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo lu kulan oo uga mahadcelinaya. raxiim, magacaygu waa Axmed Jaamac Basbaas. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan joogo degmadii aan ku dhashay kuna barbaaray. Waxaan ka qayb qaadanayay maanta iskaa wax u qabso iyo bilicda iyo qurxinta degmada. Waxa weeye degmada annaga ku dhalanay, dadka shacabkaana ayna mas-uuliyadda saaran tahay inay meesha iyo hoygooda iyo meeshay ku nool yihiin qurxsadaan. Marka ummadda waxaan ku boorinayaa inay nagu daydaan, dhallinyaradana ay ku daydaan, aynan ka qayb qaataan bilicda iyo sidii loo soconi lahaa degmada. Maanta waxaan isugu soo banaanbaxnay annagoo ah dhallinyarada gobolka mudug barnaamijka dhiraynta oo bilicsoocelinta magaalada gaalkacyood. Runtii maanta barnaamij aad u qiimo badan baa noo qabsoomay. bismillaahi raxmaan raxiim. mashruucan hadda saa ka bilowday oo ay dowladda ay ka qayb qaadanayso aad baan ugu faraxsanahay, maadaama aan dhallinyarada aan nahay dhallinyarada maaweynta gaalkacyo. aad baan ugu faraxsanahay waxsana horta dhiraynta dhulkeena aan dhiraynayno, maadaama ay bilicdii dhulkeena aan ka shaqaynayno. ummad kastana waxay horumar ku gaartaa dhallinteeda oo ka shaqaysa horumarka dalkeeda. Waxaan salaamayaa hay-adda b s f oo maanta ugu deeqday magaalada gaalkacyo geedaha ka bilowday. annagoo ah dhallinyarada iyo sportska gobolka mudug waxaan ka qayb qaadanaynaa si aan u ilaalin lahayn geedahan, mas-uuliyaddeedana aan qayb uga qaadan lahayn. Duqa degmada gaalkacyo maxamuud yaasiin axmed tumey ayaa isaguna waxa uu sheegay in barnaamijkani wax weyn ka tari doona bilicda magaalada gaalkacyo. maanta waxaan daahfuraynaa drain laga soo bilaabay hotel suule ilaa iyo laamiga dheerna socon doonta. mashruucana waxaa fulinaya ciidanka b s f oo soo waday mashruucan, kana soo bilaabay magaalada Boosaaso, Garowe, Gaalkacyana maanta looga daahfuray. runtii dhiraantu waxay ka mid tahay bilicda magaalada iyo nadaafadda iyo ilqabowsiga. haddii qof walba geed beero, magaaladu dhir bay noqonaysaa. waxaa xaqiiqa ah magaalooyinka Puntland marka la yidhaahdo ama sawirada kore laga qaado, gaalkacyo inay tahay magaalada ugu geeda badan, laakiin kuma filna geedahaasi. waxaan rabnaa inaan gaarsiino laami kasta
iyo guri kasta meel ku yaalla inuu geedo leeyahay haddii lahayn qof walba gurigiisa inuu laba geed ku beero. Waxaan rabaa qof walba meheradiisa inuu geed ku beero. Waxaan rabaa kambeynkaas halka inoo bilowday inaan magaalo dhan ku wadno. Hadda meeshaan ka bilownay waa magaalada meeshii ugu sokeysay weeye. Waxaan tusaale uga dhigaynaa marka in magaalada aanu wada gaarsiinay dhirta oo dhan. Cilladda haysata in magaalada geeda lagu beero waxaa kow ka ah innagu xoolo dhaqantaad nahay, guri kasta ari baa ku xaraysan, magaaladana ari baa jooga. Marka geedkiibaa wuxuu noqonayaa qaymihiisii, wuxuu noqonayaa kun geed buu la qaymo noqonayaa. Waayo waxaa rabaa in geedkii la dhiso, in silig la geliyo, in bulukeeti loo sameeyo, in shamiito iyo sawir la geliyo buu qaadanayaa geedkii. Jimcaadan Maxamed, Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.